بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذ لهانتين باخيارتا هودا نغالا سعوتاي كسو لوادا دا وضيال واربحيني نوغا هدلي نوها دوال لايدمو وراركي ودن بيي دالكا صوماليا قضا بدا واركينا نياد كومغلي دونتان هدوال لايدمانا وحا كمين نقن دونا gabagabo ayay maraysaa xaflada cala masar ka madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 15kii bishii May ay soo dhaafnay loo doortay inuu hoggaamiyo dalka 4 sano ee soo aadan waxaana Muqdisho ku wajahan waftiyada hor u dhac ahna ay soo gaareen magaalada mas'uuliyiin badan oo caalamka ka kala imanaysa kana qayb galaya cala masar ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa waxa uu shaaciyay in la xili doono magaalada Muqdisho wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo galaba isaga oo la hadlay shacabka iyadana faahfaahina ayaynu ka bixin doonaa haddii aan la idmo Fahad Yasiin Xaji Daahir oo bixiyay wareysi dhif iyo naadir ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo qaarkood aad looga yaabay lana hadalhayo haddaba maxaa laga fahmi karaa wareysiga Fahad Yasiin oo hadalladiisa ay ka mid ahayd taliyayaasha hay'adda NISA waa xog ah oo hay'adda ku saabsan ma siin karaan taliyaha hadda cusub ee loo magacaabay hay'adda nabad sugid ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xildhibaan Mahad Maxamed Salaad dhinaca kale wafdi ka socda ururka UNLF ayaa iyaguna soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo hoggaaminaya guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday iyada oo arrintana ay tahay mid dhif ah oo aan horay loo arag amaba horay aan Soomaaliya uga dhicin qodobadaasi iyo waliba kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaa warkeenan taariikhduna waa 8/6/2022 waxaana soo galaysa habeennimo khamiisa ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan annu ku bilowno haddii uu horeen baa daawadayaalaynu ku bilowno diyaar garowgii ugu dambeeyay caleema saarka madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soconaya magaalada caasimadda dalka Muqdisho wararkii ugu dambeeyay caasimadda aynu ka helayno ayaa sheegaya in ay soo gaareen magaalada Muqdisho wufud hor u dhac u ah madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha caalamka ka imanaya ee ka qayb galaya caleema saarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo wadamada deriska la sheegay intooda ugu badan in ay ka soo qayb galayaan sida wadamada Kenya, Ethiopia, Djibouti iyo waliba kuwa kale oo Afrika iyo waliba wadamo kale oo caalamka ah intaba isugu jira wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Eritrea siyaasi Afwerki uusan ka soo qayb gali doonin caleema saarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Eritrea ayaa ah nin dictator oo adag isla markaasina inta badan aan lagu arkin goobaha fagaaraha ee ay isugu yimaadaan madaxda caalamka waana nin isagu waddankaasi hoggaaminayay muddo ku dhow 40 sano ama sida xornimada Eritrea ay u qaadatay isaga ayaa madaxweyne ka ah waxaana ku maqan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaasi tababar loo geeyay lama yaqaano in uu iman doono laakiin warar hoose helayna ayaa waxay sheegayaan in uusan ka soo qayb geli doonin caleema saarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxa la ino xaqiijiyay in uu ka mid yahay madaxda lagu marti qaaday madaxweynaha Kenya ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geela ayaa safka hore kaga jira ragga ka soo qayb galay ee iman haya caleema saarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haduu Alla idmo dhammaantoodna waftiyo iyaga matalaya oo hor u dhac u ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu qaabilay taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA oo ay isku dhaceen weyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yasiin Xaji Daahir oo horay u ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliye ku xigeenkii hore ee hay'adda NISA General Cabdullaahi Cabdullaahi Maxamed oo uu horay shaqo joojin ugu sameeyay taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yasiin Xaji Daahir inkasta oo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo san wax faafahina ka bixinin kulankaasi haddana Cabdullaahi Cabdullaahi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Roble uga mahadcelinayo qaabilada uu sameeyay iyo in uu mar kale dalka dib ugu soo dhaweeyay waxaana aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa si rasmi ahna igu soo dhaweeyay in aan dib ugu laabtay dalkayga hooyo waxaana rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan san fronti ra'iisul wasaare Roble waa badbaadiyaha qaranka waxa uu khatar badan oo soo wajahday uu ka badbaadiyay dalkeena sidaasi ayuu qoraal u bartisa soo dhigay ku yiri General Cabdullaahi Cabdullaahi oo ahaa taliye
كحيانكي كوباد اي هاي ادى النسا يتليا كحيانكي كالا اي هاي ادى سي عبد القادر محمد نور او جامع كوما غاديرا ايا لبدا با خيلكا لغا قاداي كدب لبا تدوبات او قرحيو اسحيحيغي لالا بيكسداي اغاغارك مدحتويدا كواسي او دد بدن اي كو دنتين كونا دواامين دولتي هوري ما ايسن شيغين سببتا خيلكا لغا قاداي عبد الله اسغنا ورايسيغي او سي اي في او اي ماركي خيلكا لغا قاداي كدب ايا وها او كو شيغي ان اوسن اوغين سببتا خيلكا لغا قاداي للعكالة رجل وزارة محمد حسين روبل أو فرين ودري شعبك كنو المقالة ذا مغدشة كو آدن على مسار كمالي نماذا بريتا كان عيام مقالة ذا مغدشة أياك عطا ذا شعبك إن أدل قاتان إساق أو سيدو كلانا شاقي إن بريتا لحلي دونا مقالة ذا مغدشة جيدتك سوق على يكوا كبحة سيلوسو أمنيق على مسار كمدحوينة يدو بريتا تاريخ ذو أي تايساقالك بشا جون أيا الرجين يالونا بلانسيه إن أي على مسار كمدحوينة كد عدون تمقالة ذا مغدشة haddaba hadalka rajul wasaaraha oo kula hadlay bulshada ayaa ahaa sida tan bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat salaam kadib waxa mahad oo dhan iska allah subhanahu wa ta'ala oo noo soo dhameeyay howlahi doorashada heerarkeedii kala duwanaa waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogan sida ay noo garab istaageen ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ahayd mid aad u dhibaneyd walaalayaal waxaan maanta markale hortiina u yimid inaan idinla wadaago fariin si gaar ah u qusayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda walaalayaal 9ka bisha Juun oo ku beegan bari oo Khamiis ah caasimadu waxa ay martigelin doontaa madaxweynayaal ra'iisul wasaarayaal iyo mas'uuliyiin sarsare iyo wufud caalami ah oo kale duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka kuwaas oo ka qayb galaya caleema saarka madaxweynaha dalka mudane xasan sheekh maxamuud haddaba si loo xoojiyo amniga martida heerkeeda sareeya ee dalka imaanaya waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimada lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10 fiidnimo ilaa bari galab 5 galabnimo hadduu alla subhanahu wa ta'ala idmo sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta ayna ciidamada amniga garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdegga ah sidoo kale taliska ciidamada booliska waxa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdegga ah si ay goobaha caafimaadku u geeyaan dadka ay la soo dirsaan xaaladaha caafimaad ee aad u daran marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkeena iyo insha Allah ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa inuu ala masarkaas loogu dhameeyo si nabadgelyo ah waana dhinaca kale taliye hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markii dambana ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne farmaajo faad yasin xaji daahir ayaa bixiyay wareysi dhif iyo naadir ah isaga oo ku sugan dalka turkiga halkaasina kula hadlay warbaahinta galen media oo u siiyay sida aan filayno wareysi dheer inkasta oo qayb aan googo ah wareysigiisa ilaa iyo hadda laga soo daayay haddana qodobada uu ka hadlay ayaa ah kuwa aad loo hadalhayo oo ay ku jireen kuwa lala tacajubay haddii aynu warbixintani ku sii socono la taliyay hore amniga qaranka Fahd Yasin Xaji Daahir ayaa markii ugu horeysay ka hadlay magacaabista agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad kaasi oo dhawaan si rasmi ah ula wareegay xilka hay'adda Fahd oo ahaa sidoo kale agaasimihii hore ee hay'adda NISA ayaa wareysigan uu bixiyay waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si fiican u aqoonin Mahad Salaad taasi oo keentay in oo gacanta asaga u galiyo hay'addi ugu muhiimsanayd amniga qaranka waa sida uu fahad sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma lahaan ayuu yiri Mahad Maxamed Salaad hadii uu aqoon u lahaan lahaana marnaba ma uusan magacaabeen Mahad saraakiisha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa aanu sheegayaa qofka xog iyo sir qaranka uu leeyahay la wadaaga taliyaha cusub in uu yahay qof la wadaagay sirta qaranka
cadowgii laga qarin hayaya. Fahad Yaasin ayaa si bareed ah waxa uu u maagay mahadsanaad oo uu gaarsiiyay heer uu isla barbardhigay argagixisada ama ururada dowladdu ay la dagaalamayso, marka hadalkiisa laga imaadana ma jirto caddayn uu muujiyey oo arrinta uu ka dayrinhayo ee mahad uu ku sheegayo ku saabsan oo uu bannaanka soo dhigay. Sidoo kale waxa uu ku faaray intii uu joogay xilka ugu sarreeya ee hay-adda in uu ku sifoobay wax uu ugu yeedhay faragelin shisheeye iyo in xogaha dowladda si fudud ay ku heleen ajaanibta kale in meesha laga saaray oo ay noqotay hay-addu mid nadiif ah oo xor ah oo dalkeeda si madax bannaan oo weliba af dheer ugu shaqaysa. Waxaa hay-adda Nisaan ka saarnay wax allaale iyo wixii faragelin ajaanib ahaa oo hay-adda si xad-dhaaf ah ugu dhex jiray, waxaana ka dhignay hay-ad nadiif ah. Si kastaba, waraysiga Fahad Yaasin Xaaji Daahir ee xilligani la baahinayo ayaa u muuqda mid laga leeyahay ujeeddo siyaasadeed iyo inay indhaha bulshada laga leexiyo eedeymihii cuslaa iyo gaboodfalkii ay hay-addu geysatay waayihii u dambeeyey, iyada oo dad nool nool oo ay ku jirto Ikraan Taliil Faarax meel ay sal iyo raad dhigeen aan lahaynin hay-addana ay ugu wardambaysay in ayadu ay ka kaxaysatay gurigeeda. Si kastaba, waraysiga Fahad Yaasin Xaaji Daahir waxaa kale oo ka baxay in uu aad uga soo horjeeda una neceb yahay taliyaha cusub ee hay-adda loo magacaabay Mahad Maxamed Talaad, taasi oo uu qarsan waayey oo bannaanka uu soo saaray, uuna sheegay oo weliba taliyayaashii uu asagu horay u xukumay uu ula hadlay in uu ilaa iyo hadda xukumo oo kale, isaga oo yili sirta qaranka ma siin kartaan Mahad Maxamed Talaad. Mahadna waaba taliyaha hay-adda loo magacaabay, haddii taliyaha hay-adda ee shaqaynayay aan la siinin sirta hay-adda iyo shaqada waddanka, cidda kale ee la siinhayo ayaan la garan haynin. Dad badan ayaa isweydiinaya Fahad malaha wuxuu u haystaa in asagu ilaa iyo hadda uu meesha sii maamulo. Si kastaba, waraysigan waxa hadda ugu muhiimsan ee laga fahmay ayaa waxa uu yahay in uu colaad u hayo Fahad Yaasin Xaaji Daahir xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, maadaama oo uusan sheegin waxa uu sidaasi u leeyahay caddayn uu u hayo Mahad iyo qofka uu yahay iyo xumaan uu dalka ka galay ama dhibaato uu dalka gelin doono. Caddeymo waxaase ku saabsan in maadaama oo uusan soo bandhigin, haddana uu leeyahay halaga cararo arrintaasi isweydiin badan ayay bannaanka soo dhigtay. Dad badan oo taageersan madaxweynihii hore iyo Fahad Yaasin ayaa baraha bulshada ku soo qoraya waraysiga Fahad Yaasin waxaa lagu khalkhalgelin rabaa caleema saarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina waxay dad badan dhinaca kale u arkaan in aysan waxba yeelaynin, aysanna isku lug lahayn, wax is-khuseeyana aysan ahayn. Caleema saarka waxaa lagu qabanayaa Muqdisho, waana la diyaariyey. Madax caalamka ah ayaa ka soo qayb galaysa iyo madaxda Soomaalida qaybahooda kala duwan oo maamul goboleedyadu ay ku jiraan. Marka waraysiga ciddii dhagaysanaysa taleefanadooda iyo kombyuutaradooda ayay ka dhagaysan kartaa ama ka daawan kartaa, laakiin wax xidhiidha oo ay la leedahay caleema saarka ay la yeelan karto ama wax culaysa oo ay ku tahay ma jirto. Sidaasi ayay dad badan qabaan. Halka qolyaha nabad iyo nolol iyagu ay leeyihiin waxaa lagu jeedinhayaa indhaha bulshada oo meesha looga saarhayaa halkii dadku ay ku jeedsan lahaayeen caleema saarka iyo waxa ka dhacaya goobta caleema saarka uu ka dhacayo. Kulley arrimaha laysgarab dhigi kara ma ah. Nin ahaa taliyihii hore hay-adda NISA oo hadda dalka ka maqan, hadalkiisa iyo caleema saarka madaxweynaha dalka loo doortay wax hadda laysgarab dhigi kara ma aha, waxayna u muuqataa in ay taasi tahay mid ka mid a waxyaabaha baraha bulshada sida aan macnaha badan lahayn la isagaga baahiyo. Dhinaca kale, wafdi ka socda ururka ONLF ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb galaya caleema saarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan haddaynu ku soconno, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda ururka ONLF oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadancada International Airport ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid a dalka. Wafdigani ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay u yimaadeen ka qayb galka xaflada caleema saarka kadib markii ay casuumaad ka heleen madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda
saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaadhaan wafuudo kala duwan oo caalamka dacalladiisa ka kala imanaya. Ururka ONLF ayaa waxaa horay argagixiso ugu aqoonsaday dowladdu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaasi oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa ama ahaa sargaal sare ururkaasi ka tirsan loo gacan geliyay Itoobiya oo si weyn u doondoonaysa, islamarkaasina la aaminsanaa in aan nolol dambe lagu arki doonin haddii uu u gacan galo amaba loo dhiibo. Laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey oo isaga oo nabad qabo oo suud xidhan la soo daayey, islamarkaasina arrintaasi ay sababtay sida la aaminsan yahay isbeddel ka dhacay Itoobiya oo tikreegii meesha laga saaray oo Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay Itoobiya ayagu markaasi u soo baxeen. Go-aanka ONLF loogu aqoonsaday urur argagixiso ayaa waxaa lagu bannaysanayay dhiibistii Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, kaasi oo hadda dib u helay xornimadiisa isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday in uu sixi doono dhammaan waxyaabihii ay qaladay dowladdii isagu uu dowladdii u hoggaaminayay madaxweynihii ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga laftiisa markii uu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya muddaxileedkiisan kii ka horreeyey ee loo doortay sannadii 2012-kii waqti uu tegay oon filaya inay tahay 2016-kii magaalada Jigjiga ayaa isaguna aflagaada iyo cay aan loo meeldayn wuxuu u geystay ururka ONLF isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin tuugo qaadicu dariiqeen ah oo argagixiso ah, niman ay duurka injiri ku laysay oo aan ummadda Soomaaliyeed waxba u soo wadin, isaga oo tag dhinac kale aad u ammaanay xukuumaddii uu hoggaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo isaguna si ba'an u waxyeelleeyay shacabka Soomaaliyeed. Warkanina intaasi ayuu ku egyahay, waxaynoo ballan hadduu Alla idma wararkan iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.